nolosha dunidu waa dab. Waxaa miidiyaha oo aan dowliga ahayn ee xorta ah laga sheegay shan qodob ayaa laga sheegay. Miidiyaha dowladda afkeeda ku hadlana lama sheegin lagamana beenin, labadaba way jirtaa. Shantaas qodob waxay kala yihiin in midka hore meeshan anigu kasoo qoray, waxaan kasoo qoray muxuu ahay banaadir.com ayaan kasoo qoray websiteka la yiraahdo, wuxuu leeyahay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo wuxuu ka garaabay raalligelinna ka bixiyey is-hortaagyadii lagu madaxdii hore lagu sameeyey. Kow, labo, in doorashada hay-adaha dastuuriga oo dhan ay xilligooda ku dhacaan, in la ilaaliyo dastuurka, xuquuqda dastuuriga ah iyo muwaadinka Soomaaliyeedna la ilaaliyo. Qodobka kale saddexaad afraad wuxuu leeyahay hay-adaha amniga aan loo adeegsan siyaasad, islamarkaasna siyaasiyiintu aysan siyaasadeyn amniga dalka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan la dagaalanka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeedo. Shan qodob waaye. Shantaas qodob marka aada fiirido waa shan qodob oo haddii dad madaxi ay isu tagaan ay ahayd ay mudnaa in laga wada hadlo, in laga wada hadlo. Horena saan u sheegnay, adinkuna aad u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna waxay sugayeen in muxuu ahay laga baxo xiisadan taagan oo muxuu ah mataqaanaa siyaasadda ee wada hadal iyo is-arag iyo muxuu ah mataqaanaa xallin mushkiladaha jira iyo isu garaawsho iyo waxaas ay bilowdaan. Soo dhaweyntaas taas bay ahayd. Maxaa marka qodobadani yay wax u dhimayaan marka sidaan la yiraahdo oo laga soo qaado mucaaradka iyo dowladdaba? Horta marka aan sidaad sheegtay aan dusha aan ka marno qodobadaasi, niman sidaad sheegtaba waa qodobo muhiima, nimankii isu tagana waa madaxweyneyaal. Marka haddii madaxweynayaashuna markay isu tagaan asal ahaan sida saxa waa, haddii madaxweyneyaal saxayin waxaa la rabaa inay ka hadlaan danta qaranka. Marka danta qaranka waxyaabaha oo hadda emergency oo hadda loo baahan yahay ayay ka hadleen. Intaas waxaa dheeri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa akhriyay TV aan ka fiirsanayay, dhammaan wuxuu ku xiray in ay howlahanu bilow yihiin oo laga hadli doono, in ay bilow yihiin oo laga hadli doono. Marka jawigii mukahrabka ahaa ama shidnaay ayaa horta waxaa sida muuqata waxaa la isla gartay in la dejiyo. Dabcan waa iska caadi nimanka saasoo kaleeta oo culus hadday meel isugu tageen wax badan oo aysan meediyaha ka sheegin oo waxaa jira dabcan iyagu ay si gaar ay uga soo wada hadleen ayaa jira. Waxaa kaloo jirta meediyaha dowladda sax waaye lagama sheegin in laga sheegay ahayd, laakiin sida iska caadiga haddii ay iyagu ay hadleen oo aan meediyaha dowladdana aan wax kale ayna kasoo yeerino dowladda ay aamusan tahay, macnaha waxay ka dhigan tahay sida ay sheegeena sax. Una malayn maayo hadda sabab oo niman madaxweyneyaal ahay oo nin madaxweyne ah la soo fadhiisto oo la soo kulmay oo kasoo tegey wixi ay kusoo wada hadleen maahay wax kale hadda inay sheegaan sabab ku kalifaysa inay jirta ma jirta. Sababtu aday jirta hadday asaaba cusado dhoo ii imaaday moogta si wax loo xalliyo dhibaatada laftigiisa gurigiisa bay ugu tagtay. Marka waxaan rabaa arrintan markaan ka hadlayno, aniga waxaan aaminsanahay inaan uga hadalno si Soomaalinimo ah oo danta dalka iyo diinta iyo dadku ay ku jirta ee hadda aanan waqti isaga qaadin hebel ku riix iyo hebel riix iyo dhibcabati siyaasadeed inaanan isaga qaadin bay aniga igula jirtaa hoos sida saxa looga shaqeeyo. Marka laysku soo duubo macnaha guud oo aan ka qaatay, qof kasta wuxuu ogyahay oo Soomaali ah, afar sano waxaa ka dhiman hal sano maanta iyo toddoba cishaa ka dhiman, yani sanadka afraad sida caadiga hadii la gadane kii kale sidii loo gudbi lahay ayaa la aadaa hay-adaha sharci dejintana qaarba hal sanaba uma dhimana. Masalan waxaad ogtihiin aqalka sare oo kale Abshiir Bukhaari waxaa la doortay 16-kii Oktoobar ayaa la doortay 2016-kii, macnaha Abshiir Bukhaari waqtigiisa waxaa ka dhiman hal sano kayraa ka dhiman, waana hay-ad dastuuriya oo dowladda muhiim waxaa u ah aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa u ah. Dadku waxay fiirihayaan madaxweynaha ta u dhiman, taas maya waxaa la farbaa in la fiiriyo hay-addan sharci dejinta oo hooyada dowladnimada ah inta u dhiman, waana less than one year ayaa u dhiman, hal sano ama hal sano kayraa u dhiman. Marka isla markaasna waxaa muuqata haddii siyaasaddii Soomaaliya maamul goboleedyadii qaar maba jiraano waa la baabi'iyey, kuwa kalena xaalkooda ognahay, kuwa kalena waa maqan yihiin.
aan siyaasadda dhexe iyo magaalada Muqdisho aan isugu soo harnane ee waxay maraysaa in wadooyinkii la isu istaago oo markii la soo dhameeyo dadka caadiga ah aniga iyo Baafa iyo Dr. Gacal markaan dhamaanay intii ma taqaana ay ahayd lama taabtaanka jidka inuu istaago markii gaartay macnaheedu waad garan kartaa marka in meeshaas inayna Soomaali isla joogta oo isla soco karta waxaan rabaa inaan u hadalno si Soomaalinimo oo dareen aan leenahay oo aan dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena aan ka damqanno xaaladda ay ku sugan tahay qof kastana taa wax yacni qof kastana iyo haddii oo caqli leh oo si bini'aadmiga caadiga u fikiraya iska dhaafa nimankeena cirada lahoo aqoon-yahanada meesha la keenay iska dhaafa qof kasta oo Soomaaliya oo caqli boqolkiiba labaatan leh inay wax naga qaldan yihiin oo aan waddadii la rabay waddo aan ahayn aan ku socono qof kastoo Soomaaliya waa arkaa marka ani waxaan u arkaa in nimankan odayaasha isu tageen ay isla garteen waddadii saxda ahayd inay isla raadiyaan si wadajir oo Soomaalinimo ah si dalkan iyo dadkan dhibaatada looga saaro waxa kale haday qodobada aad sheegtay aadan ii sheegin laakiin ku jiray arrimaha maamul goboleedyada in la xaliyo oo asaasi ah asigana qodob ka mid oo asna ahay iyo inuu shirkani bilow ahay oo uu sii socod doono oo kuwa kale ay geli doonaan si guud marka loo eego calaay tahay waxay isu ahayd lamlamatul jam'a dadka in la isu keeno furuqda la yareeyo khilaafaadka la yareeyo wixii dhacay xalay dhalay laga dhigo dadkana la isu keeno ma taqaana dhoho taqaarabu yacni dadka in la isu keeno waxaan aan dareen soomaaliya iyo mas-uuliyad inaan qaadno saasaa lagu talagalay sidaan u fahmaanay hay waxa weeyaan qodobadan kulligood marka la fiiriyo waa qodobo mudan in laga hadlo marka miyay jirtaa sabab oo hadda loo dhibsado ama maaragtaa loo wallaahi horta waxa ka horeysa annaga qodobada tan kama aanan akhrin shir jaraa'id oo wadajir inta u wada qabteen ay ka soo saareen ma ahan ay warmurtiyeed wadajir oo soo baxay ma ahan marka waxaan haynaa oo keliya hal dhinac sidii u tabisay shirkii meesha ka dhacay qodobada tan waxay ku salaysan yihiin waxaana xasan sheekh shirkiisii jaraa'id intii uu noo sheegay maanta waxayn taasi markaa gadaal ugu noqonaysaa dhinac kale dowladduna ma dhihin ma beenin markadowladda laakiinse weli waxba kama ayna hadlin ay yacni dowladda ma soo hadal qaadin oo kama hayno waxaasaan saaragnay oo aan ku heshiinay saargeen kasoo baxmeen hore marka waxaan kasoo qaadaynaa laakiinse waxaa kaninayihin wixii sababay haddeertaan ay aan rajeynayno inay u bedelaan meesha kuma jirto laakiin qiimaha shirka marka laga hadlayo qaybaha shirka wuxuu yeelanayaa marka waxaanay wax daba socdaan aragno okay waraad waay